السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا لقالي جانالka dadku cusub tahay fadlan subscribe garee hore hadaad joogtay like noo dheh comment maanta iyo video cusub waxay ahayd maalin taariikhdan waxay ku beegneed 2017 waxaana joogay airport-ka waxaan rabay inaan aado magaalo kale ayaan rabay inaan aado maalintaas airport-ka zaid ay diyaarad u soo dahday waxaana daayay baraf aad iyo aad u xun dadka meesha fadhiyeen qaar way mashquulsanaayeen midna waa uu hurdaayay midna laptop ayuu isticmaalayay gabarna telefoon ayuu ka hadlaysay ninka kale mobile ayuu fiirsanayay balse dadkoo dhan waxaa ka duwanaa hal nin oo kaliya meel gees fadhiyo kaligiisa waa uun af weynaa maantoo dhan waa uu qoslayay waa uu isoo fiirinayay afkiisa zaid ayuu u weynaa runaantii af cabsi badan ayuu lahaa balse aniga waa iga nixiyay indhihiisa buluug ayay ahaayeen dharkuu watana wuxuu ahaa dhar ee xirtan dadka waaweynka oo kaleeto wuxuuna watay boorso waa uuna qoslayay ma uusan aamusaynin aniga waan ka cabsaday oo waan ka jeestay waxaan dhahay waa uu kaa jeesanayaa ninkan ayaa niyad iska dhahay balse ma uuna jeesanayn waa uu isoo dayaayay isla markiiba waxaa la dhahay diyaaradda ayaa imaaday waana baxay aniga boorsadeyda ayaan qaatay meeshana waa iskaga kacay diyaaradii markaan soo raacay waxaan isdhahay ninkii oo maanta dhan kusoo daya waxaa ugu soo tagtay eelaboorka niyadeedana sidaas ayaa ku jirta aniga ma aanan isa sii raacinin oo maba niyadeeda ma aanan sii gelgelinin waxaan damcay inaan aado suuliga ayaan u baahday waana soo baxay suuligii ayaan imaaday meesha gacmaha lagu dhaqanayay waxaan dhahay aniga ayaa ku jira suuliga albaabka ayaa leegu soo gargaraacay waan xanaaqay isla markiiba haddana gacmahayga ayaa iska sii dhaqday haddana isla markiiba waa la soo gargaraacay daqiiqad kadib waxaan dhahay aniga ayaa ku jira soo suuliga kuma dhihin waan soo furay waxaan arkay ninka oo taagan albaabka ninka aan kusoo arkaya eelaboorka afkiisa zaid ayuu u weynaa wuxuu lahaa indha waaweyn iyo af zaid u weyn wuxuuna igu soo dayaa indha aad u xun waan iska leexiyey isla markiiba waan iska soo baxay aniga waxaana ku soo laabtay kursigaygii anigoo fikiraya oo yaaban oo isdhahaya ninkan muxuu rabaa muxuuse kaa damacsan yahay diyaaraddii meeshii la rabaa ayay gaartay anigana boorsadeyda ayaan soo degsaday oo waan iskaga soo tagay diyaaraddii waana ka soo degay waxaan imaaday gurigayga meel ka mid a intaanan soo gaarin waxaan sugayay tagsigii ayaan raacay waa uuna i qaaday wuxuuna i keenay hoteelkaas ayaan iska sii degay ilaa iyo habeen ilaa iyo maalin intay ahayd waqti ay igu qaadatay waxaan isla ninkii maalinta aad kusoo arkaysa meesha sidaas ayuu kaaga haray balse niyadeyda kuma jirinba ninkaas ayaa haddana dib intuu usoo laabtay adiga kusoo raadinayaa waan soo baxay boorsadeeda waxyaabo iga maqnaa ayaa waxaan kusoo ilowga furahayga waxaan isla diyaaraddii markaan kusoo laabtay waan kasoo waayey anigoo murugsan oo isdhahayo xaggee ka helaysaa furahaagii ayaan haddana fikrado waxyaabo ayaan damcay inaan raadiyo jalaatadii ayaa dhulka iga dhacday anigoo maalintaas murug xun ii haysa weliba gurigaygii ayaan dib ugu soo laabtay balse gurigaygii markaan furay wuxuu ekaa wax isku dhex yaacsan muraayadii waa la jabsaday wax walba oo gurigaygu jiro waa la jabsaday wixii oo dhan waa la isku qasqasay geedkaygii furaha iigu jiro waa layga jabiyey kaamirada ayaan furay isla markiiba ninka waa uu dhool cadeynaya wuxuu ahaa ninka kusoo arkaya eelaboorka wuxuuna watay furahaygii waa uunii tusay booliiska ayaan wacay waan u sheegay waxaan dhahay ninka eelaboorka kusoo arkaya ayaa iga qaatay furahaygii isaga ayaana gurigayga soo galay oo dhacay booliiskii cadeymo ayay ku raadiyeen ninkaasay ti